habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan moojada 89 MHz oo ku geedaman Jowhar iyo Nabaaxigeeda, online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsoomali.com-na si toos ah ayaad nooga maqlaysaan. Waa habeen Khamiis ay sii hoyanayso, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 15 October 2020. Qodobada barnaamijkan idin kugu hayno waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble oo xariga ka jiray xarunta wasaaradda beeraha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo gaaray Jowhar, sihayaha wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahiyay marxaladii ay soo martay xaruntan, wasiirka caafimaadka xukuumadda dalka oo daahfuray istaraatiijiyadda nafaqada dalka 2020-2025, madaxweyne Lafta Gareen oo shir ku gudoomiyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wafdi uu hoggaaminayo sihayaha wasiirro dowlaha madaxtooyada qarankana waxa ay gaareen Gurceel, ra'iisul wasaaraha dalka oo dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee dalka, xisbiga wadani oo eedan u jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland. Qodobadaasi waxaan ugu soo kordhaya dhageysan doontaan saaxiibayaal, waxaa soo saaray daacad anigoo guuxa ayaalkan idin kaga soo jeedinaya saaxiibkay Abukareer dhanka farsamada uu ka qaabeynaya. Intaasi oo dhan aynu ka hormarino warka caalamka iyo Majidire. Mahadsanid Cumar. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa eedeyn u jeediyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland, xogaye Maxamed Sadiiq Cabdullaahi Dhamme, ayaa soo bandhigay xeer mamnuuc ka dhigaya ka mid ahaanshaha shaqaalaha dowladda ee xisbiyada siyaasadda, wuxuuna baaq u jeediyey gudoomiye Farxaan. Kulan ay maanta ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, xaruntooda baarlamaanka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayaa ugu dooday dhowr qodob. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal, ayaana ajandiisu uu ahaa 1. Aqrinta 2 ee dooda hindisa sharciyeedka golayaasha deegaanka dowladda hoose, 2. Aqrinta iyo dooda hindisa sharciyeedka dhismaha ciidanka booliska Galmudug. Sihayaha wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahiyay dhismaha xarunta wasaaradda beeraha oo maanta oo Khamiis ah dib loo furay. Wasiirka ayaa shaaciyay in ay gacan weyn ka geysteen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu hambalyo u diray dhammaan beeralayda Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay lafdhabar u yihiin dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee masiibooyinka, Ra'iisul wasaare Roble, ayaa sheegay in xaaladaha degdega ah ay keenaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin masiibooyinka dabiiciga ah. Roble ayaa dhanka kale sheegay in xarunta ay ka gacan siiyeen dowladda Sweden iyo Bangiga Adduunka oo hawshan mashruucan bixinaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo maanta ay ka qabsoomtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah dowladda Koonfur Galbeed. Shirka ayaa looga hadlayay amniga, cadaaladda, xaaladda degmada Abgooye, saameynta fatahaadaha wabiyada, dib u dhiska wadooyinka magaalada Baydhabo iyo kuwa kale ayaa lagu falanqeeyay shirka. Hay'adda FAO ee qaramada midoobay u qaabilsan beeraha iyo cunnada ayaa ka digtay anyax hor leh oo Soomaaliya ku wajahan xilli ay dalku ka bilowdeen roobab wanaagsan oo lagu diirsaday. Xafiiska FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay in anyaxa ay ka imaanayaan dhanka badda cas uu ku fuulayay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada bari. Anyaxan ayaa FAO ku tilmaamtay in uu soo guuray dhanka dalka Yemen, waxa uuna saameyntiisa noqon doonaa mid xoog leh. Inkastoo dagaal lagula jiro anyaxa, ayaa haddana waxa ay hay'addu sheegtay in arrintan cuslaan karto anyaxaasi geediga u ah Soomaaliya saldhigto. Iyadoo maanta caalamka laga xusayo maalinta cuntada adduunka sida loogu baraarugay baahida, ayaa hay'adda WFP waxa ay sheegtay in cunnada ay siiso ardayda qaar ka mid ah iskuullada Soomaaliya ay sare u qaaday in caruur badani ay iskuullada loo diro. WFP waxa ay tilmaamtay in cuntada nafaqeysan ay diyaarsan la siiyo ardayda ay kaalin weyn sidoo kalena ay ka qaadatay heerka waxbarashada ee caruurta. Mashruucan oo kaalinta ugu weyn uu ka geystay dalka Shiinaha ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayay gabdhaha, taas oo dhiirigelinaysa horumarinta waxbarashada gabdhaha. Ardayda qaar ayaa la siiyey raashin ay
guriga u qaataan iyo agabyo kale oo waxbarashada ka saacidaya siiba gabdhaha. Hay'adda WFP waxa ay sheegtay in sanadka 2019 in caruurta ay ka caawisay iskuulada guud ahaan Soomaaliya ilaa 2000 oo arday, kuwaas oo hablo u badan. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxa halkaas ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah bulshada iyo baarlamaanka maamulkaasi. Sidoo kale madaxweyne ku xigeenka ayaa sheegay in doorashada waqtigeeda ku dhacayso, sidoo kale taageeray jadwalka doorashada ee guddiga soo saareen. Intaa waxaa iga eg wararkii caalamka aan dib idin kugu celiyo Cumar Guux iyo barnaamijka Caawiya Soomaaliya. aad baad u mahadsantahay Majid. aynu ku bilaabnay saaxiibayaal, sida hordhaca barnaamijka baad ku maqlayseen, ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa xariga ka jaray xarunta wasaaradda beeraha. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xariga ka jaray xarunta wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo dib u dayactir lagu sameeyay kadib markii ay ku burburtay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xarig jarka ku weelinayay, waxaana uu sheegay ra'iisul wasaare Rooble in xaruntan saameyn gooni ah ay ku leedahay inta uu ku gudi jiray waxbarashadiisana dhowr jeer u yimid. Meeshaan wasaaradda beeraha taariikh gaar ah igu leedahay, haddaan idin sheego, waxaa ka mid ah 1999-kii waxaan dhiganayay jaamacadda ummadda kulliyadda injineeriya. Teesahaygii ugu horreeyay wuxuu ahaa wiiga maro degmada Jannaale, ayaa waxay ku saabsaneed in loo sameeyo mini maxaa la dhahaa dam oo biyaxireen yar, kaasoo la rabo in maxaa la dhahaa degmada waxay lahayd bridge loo sameeyo mini hydraulic oo koronto dhaliyo yar loo sameeyo oo ku filan degmada iyo degmooyinka ku xigo. Waxaan xasuustaa qolkaas geeska xigo inuu ahaa qolkii aan ku shaqayn jiray waagaas. Khubara oo waxaa joogtay Chinese ah, waxaan kaloo hayaa markii la rabo in la sameeyo maxaa la dhahaa biyaxireen, waxaa loo baahan yahay in aad ogaatid biyaha halkaas maari jiray muddadii ugu dambeysay 30 sano ahayd, kasoo bilaaw 60-meeyadii, 70-meeyadii iyo 80-meeyadii aakhirkeeda ayaan waxaan hayaa haddana gurigayga yaallo bortaatada ama faluudka mara webiga ee Jannaale, taasoo caddeyn u ah, taasoo noo ahayd maxaa ladhahaa halbeega aan ku salayn lahayn biyaha halkaas maraayo. Koronto ma laga dhalin karaa mise ma laga dhalin karo? Buuggaasna waa hayaa, taasna taariikh gooni ay tahay markii wasaaraddan loo fiiriyo. Waxaan kaloo xusayaa in furitaanka wasaaraddan oo ku soo beegay markii ugu dambeysay oo wasaaraddan aan ka tago kadib burburkii ku dhacay, maantana waxaa farxad yahay inaan wasaaraddii aan ka tagay waagaa inaan dib u furo. Dhankiisa, wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dhismaha xaruntan. Sihayaha wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahiyay dhismaha xarunta wasaaradda beeraha oo maanta oo Khamiis ah dib loo furay. Sihayaha wasiirka wasaaradda beeraha ayaa shaaca ka qaaday in gacan weyn ay ka geysteen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda dalka, taliska ciidanka booliska, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hambalyo uu u diray dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed oo uu sheegay in lafdhabar ay u yihiin dalka, isagoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay ka gacan siiyaan beeraleyda Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen tababaro kala duwan si ay u soo saaraan kheyraadka noocyadiisa kala duwan. Waxaan kaloo isaga iyagana xusaynaa runtii sida shahaadadu ay ka tarjumayso saraakiisha booliska Soomaaliyeed oo xaruntu daris la ahayd oo darisnimadii runtii ku ilaaliyey, ku xifdiyey, door weyn ka qaatay raggaada shahaadooyinka la siiyey, si gaar ah Jeneraal Madaale oo runtii door aad iyo aad iyo aad weyn ku lahaa markii laga saarayay dadka iyo markii la ilaaliyey, iyo Maalin iyo Goodax oo isagoo ilaa hadda jooga wasaaradda oo runtii ka tirsan ragga ka howlgala amniga wasaaradda iyo xerada iyo saadhiida intaba. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqaynaa oo la ilaawi kara shaqaalaha wasaaradda beeraha oo duruufo adag kusoo shaqeeyey, meelo kala duwan usoo luxjiitay hargaha saamaha mar la joogay. Waxaa la joogay wasaaradda ganacsiga dhexdeeda oo marar badan ay dhici jirtay geedaha hoostooda inay xafiisyo u ahaayeen ku shaqeyn jireen, daarta jirda mar la joogay, runtii aad iyo aad usoo dhabar adeegay muddada dheer inay duruuf kasta iyo xafiis la'aan kasta kusoo shaqeeyaan iyagoo weli barhaaliku oo aan runtii cabanayn waxay qaban karaan inay qabtaan u taagnaa. Gabagabadii waxaan la wadaagayaa farxadda iyo hambalyada beeraleyda Soomaaliyeed
iskaashatooyin kala duwan maalinta beeraleyda Soomaaliyeed waxaan madaxda dawladda wasaaraha iyo madaxweynaha ay kulli wasaaradu u taagan tahay in garab loo noqdo iyo gaashaan beeraleyda Soomaaliyeed laguna taageero waxyaabaha ka caban waxa ay ku horumari lahaayeen haday tahay qalab haday tahay aqoon iyo haday tahay agabkii kale oo lagu horumarin lahaa beeraha wasaaraddu waxay aad iyo aad dawladda uga codsanaysaa una qareemaysaa in baahiyaha beeraleyda wax laga qabto dawladduna ay xoogga saarto sidii wax saarka dalka u horumari lahaa in la taageero beeraleyda baahiyahooda waddankaana wuxuu gaajo kaga bixi karaa oo wax beer ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa daafurtay istaraatiijiyadda nafaqada dalka 2020-2025 xubno ka tirsan siyaasiyaal wasiiro ayaa ka qayb galay kulan maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee muqdisho qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay oo ay ka mid tahay siyaasiyaha wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya Fuziyo Abikar Ruur ayaa ka hadlay marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan in aan wada shaqeyno oo wada shaqeyn dhab ah oo closely aan ka shaqeyno This is a document of national. Cid gooni ulama jirto waxa loo adeegayo waa caruur Soomaaliyeed waa hooyooyinkeena iyo caruurtii iyo dhammaan marka nafaqo daradana caqabada ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay dhammaantii waa ka dhareegsanahay haddaan la helin istaraatiijiyo nafaqo waxa dhacaysa gaajo gaajada sabab waxay u tahay geeri geeridana waxay u nugul caruurta iyo haweenka marka wasaaraddu inay ka fakartay ay sameysay shan sanadood aad iyo aad ayay waxay u tahay wax dalka uu u baahnaa runtii istaraatiijiyada nafaqada 2020-2025 waxay la jaanqaadaysaa qorshaha horumarinta qaranka National Development Plan 9 siyaasadda caafimaadka ee Soomaaliya Somali Health Policy Strategy iyo qaybaha kala duwan ee istaraatiijiyooyinka jira istaraatiijiyada nafaqada waxay ka hortagaysaa nafaqo darrada hooyada iyo dhallaanka iyadoo loo marayo in la dhameystiro nafaqada hooyada inta ay uurka leedahay iyo xilliga naasnuujinta istaraatiijiyadan ujeedkeedu waa in la soo afjaro macluusha ka dhalata nafaqo darrada loona helo cunno si joogto ah iyo in la yareeyo nafaqo darrada dalka gaar ahaan caruurta iyo hooyada marka aan maalgashanno habka nafaqada wanaagsan waxaan maalgashanay mustaqbalka caruurteena waxaan rumaysanahay in istaraatiijiyada nafaqada dalka inay ka tarjumayso sida ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ugu go'an tahay ilaalinta caafimaadka nafaqada caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu baydhabo ku gudoomiyay shirka golaha wasiirada oo looga hadlay toddobaadkan arrimo dhowr ah Maajid Yara ayaa warbixintan eegaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir gudoomiyay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka waa dowladda Koonfur Galbeed shirka ayaa looga hadlayay amniga cadaaladda xaaladda degmada Afgooye saameynta fatahaada dib u dhiska wadooyinka magaalada Baydhabo iyo kuwa kale ayaa lagu falanqeeyay shirka taariikhdii ay ahayd 15-ta bilo 10-aad 2020-ka sida caadada ay tahay baqabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geed kasta khamiis ah inaska kooyay runtii shirka Soomaaliya la raayay saadaliin ku dohowi qodobo fara badan xaalado guud Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in ka horeeyta wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dohowi xaalado guud ee amniga saas haatow way warbixin ka saabsan dimeyn cusub oo iyo habandhigta wasaaradda boostadii isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya saas haatow way warbixin ku dhigun siday wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixin guud wasaaradda batroolka iyo nimeyl raay u saada ku dhigun siday warbixin gudiga fatahaadaha madwiinaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdixasiis Xasan Mad Lafta Gareen oo soo dhawaantoon andiri Afgooye oo iyo nimeyl raay soo warbixin ku dhigun siday warbixin oo saasato iyo nimeyl ku dhigun siday gudoomiyaha gobolka Bay oo ka saabsan IT
magaalada Baydhabo guud ahaan gobolka Bay iyo magaalada Baydhabo runtii yaa meel raayo saada shirkadin ku doobay iyo walyaabo kale oo meel raayo saada dheerihay hadii aan ka hormara wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subax yaa wayba ku doobay dhacdada eero dhacdooyinka ka dambeeyay isbuucun oo deegaanka Koonfur Galbeed ku dhii runtii in meel raayo saada xalay oo ka dambeeytii intaan dhaxayta degmada Afgooye iyo degmada Daafeed dhacda meel raayo saada dagaal runtii ADA nimanka nabadiidka haye al shabaab haye iyo meel raayo saada waxa weerareen ciidanka dowlad goboleedka ciidanka ERO SNA oo ah ciidanka dowlad federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii iyo oo meel raayo saada ciidanka qaranka Soomaaliya SNA iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku caabin badan iyo suubiyan runtii qasaara amba jab edid wingna kooxda argagixisada ah oo meel raayo saada nolol iyo nabad in diidan shacabka Soomaaliyeed runtii linki jaysidi balse meel raayo saada markii dambana meel raayo saada runtii iyo meel raayo saada meel ku saari golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba ku tacsiyeen runtii dhacdadaasi oo meel raayo saada fulxumada haytii oo nimanka meel raayo saada nabadiidka al shabaab iyo xaq qaadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo markii dambana meel raayo saada guulweyn iyo ku deereen ciidamada dowlada federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya balse meel raayo qasaarna fayd meel isku dhidi qasaarna faydkaasi oo meel ku dhii oo meel raayo golaha wasiirada runtii madaxweynaha iyo golaha wasiirada runtii tacsiin ka deereen ciidamada qaranka Soomaaliya oo meel raayo ka wax iyo loobi dhacdadaasi xal ku dhidi oo ka tacsiin ehladiyo waana samari iimaan Ilaahay ku sii saasato wasiirka amniga waybaaba sheegay in meel raayo isbuucun dhacdadaas xal ay dhiimo dilha ku taba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya amniga u sahay amni ADA runtii yaani degan joogay ee deganahay runtii meel raayo saada ciidanka qaranka iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markasta iyo heegan ka jiraan sidii meel raayo saada aan sugu lahayeen deen amniga shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixin yaway bal ku dhun siday dumeyn cusub ero oo yawe ladaasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah sw.so oo ah runtii dumeyn cusub iyo markii hore loo isticmaalay dumeyn meel raayo kala wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo habandhigti inii walaalay haddii ku dambooy dumeynkan cusub wasaaraddu dhamaantiyo iyo toos in isticmaala doonaan insha Allah wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo wakiilku atay inii hoos fudayd runtii dad badan la ku weeladi waan wayba isla goraday inii halkaas dumeyn shaleedis la wada isticmaal wasaaradda cadaaladda ero yaa wayba ku dhun siday warbixin ka saabsan arimo cadaaladda iyo garsoorka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay antun dambe runtii wasaaradda cadaaladda ADA iyo mas'uuliyad gooni isku saarti arimogaas oo meel raayo saada wasiirka cadaaladda wasiir Jones uu sheegay in meel raayo saada meel fayle wal amar hayaan runtii arimo cadaaladana aan baahin in iyo runtii arimo cadaaladda Koonfur Galbeed in iyo juhdi badan isla geli dhamaan iyo ee mas'uuliyad wadareed runtii cadaalad hadii la ku shaqeeyo in deegaanadu runtii walbadan hormar ay hadaba iyo ka talaabsadi in hadan la sii deero doon runtii cadaaladana una dhan meel raayo saada aan baahanna waan meel fayle wal marahayaan runtii maxkamadoogii meel raayo maxkamadii oo yaani in la soo biyahay tan iyan in gabagabo wal meel marahayaan runtii maxkamadoogii garsoorkii in meel raayo saada shaqeeyahayaan wal kasto meel raayo saada wasaaradda cadaaladda iyo juhdi iyo ka bii kartoon iyo hami iyo guud yaani inteeganta sidii cadaaladdi runtii dib u habeyn ee deedmin ka soo bii lahay waan wayba la soo gooraday runtii in mas'uuliyad dhamaan isku wada saara hawlogaas muhiimkan ah shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah in cadaalad la kalsoonayn runtii in walba in shacabka iyo xil lahayn runtii taasna wal isla gooradi way kala warbixin guud lagu dhun siday wasiirka wasaaradda petrolka iyo macdanta wasiir Salmaan oo sinmay la raayisad muddi koobanayt runtii oo wasaaradda ka sugnay warbixin guud oo ku sii golay wasiirada ee madwiin Cabdiciis lafta garan runtii warbixinta soo haytay walyaabo iska talaabsade wal qabadka wasaaradda iyo walaa meel raayo saada fadhaytay in meel raayo saada mustaqbalka dhow in ka talaabsato oo soo ku doobay runtii
guddiga patroolka ee dawladda federaalka ee dhawaan magaca u tii dawlad goboleedyada ee oo dhawaan iyo kooy magaalada Baydhabo runtii guddo hoobeen qorshaha runtii ee shidaal sahminta Soomaaliya iyo kuwadan gaar ahaan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada madaxda Ambeero caasimada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baraawa oo runtii shidaal sahmintaasi yaani meel aan ka horeeyta lagu soo bii doono iyo noqdo doonto taasoo natiijada hukoomada runtii horraca ahaan shaqo abuurus farabadan kumanaan kun oo dhalinyaro ee shaqo yaani iyo shaqo abuurus lagu soo bii doono runtii ma shidaalka isla markii yaani isla waqtigu haadir kuna hala baheme ee waybowa in shidaal baaristi sahmintiye iyo meel raayo isla shaqo abuurus yaani farabadan runtii meel raayo isla ee hukoomada doonaan si wana aan rajeyaan dadka in koray ama dawlad goboleedka in korayo meel sahminta lagu soo biyo runtii ama shidaal saariska lagu soo bii doono iyo ta runtii dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan caasimada dawlad goboleedka ee Baraawa way bas saas oo kale meel raayo isla warbixin guud lagu dhugun siday guddiga fatahadaha ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Cabdi Axiis dhawaantood magacaabi aan soo iyo safar ka shalbiyeen degmada Afgooye oo iyo kaseedan runtii fatahadoogii meel raayo isla shacabkii deegaanka iyo meel raayo isla qiimeyn iyo ka soo biyeen qiimantaas oo iyo hal noqdeen runtii guddiga kale oo weynay oo fatahado yaani oo usina baydhabo ka soo gana hal noqdeen runtii warbixin fayrinta gudbiyeen sidii meel raayo isla way ba ADN ku doobay arimo ugu fatahado Afgooye ku dhisi sidii mardan iyo halka noqdo lahayn Cabdi Majid Abdiraxmaan Majid Yare raadiyahay TV City magaalada Muqdisho aad baad u maasantay Majid qabiil dhabraabishka caawiya Soomaaliya ayaa isla soo garanay saaxiibayaal meel ka soo ad joogtaan habeen wanaagsan ayaa wadan ka leenahay online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com ayaa si toos ah nooga dhageysanaysan markaan aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo Majid Yare Mahad Fanid Umar xogayaha arimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa eedeyn u jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland xogaye Maxamed Sadiiq Cabdullaahi Dhame ayaa soo bandhigay xeer mamnuuc ka dhigaya kamid ahaanshaha shaqaalaha dawladda ee xisbiyada siyaasadda wuxuuna baaq u jeediyay gudoomiye Farxaan kulan ay maanta ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug xaruntooda baarlamaanka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ugu dooday dhowr qodob kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaana ajendiisu u ahaa koow aqrinta labaad ee dooda hindisi sharciyeedka golayaasha deegaanka dawladda hoose labo aqrinta iyo dooda hindisi sharciyeedka dhismaha ciidanka booliska Galmudug siyaasiyaha wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faafayay dhismaha xarunta wasaaradda beeraha oo maanta oo qamis ah dib loo furay wasiirka ayaa shaaciyay in ay gacan weyn ka geysteen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu hambali u diray dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay laf dhabar u yihiin dalka Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee masiibooyinka Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in xaaladaha degdega ah ay keenaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin masiibooyinka dabiiciga ah Roble ayaa dhanka kale sheegay in xarunta ay ka gacan siiyeen dawladda Sweden iyo bangiga adduunka oo hawshaani mashruucan bixinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigreen ayaa shir gudoomiyay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dawladda Koonfur Galbeed oo maanta ay ka qabsoomtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku ah dawladda Koonfur Galbeed shirka ayaa looga hadlayay amniga cadaaladda xaaladda degmada Afgooye saameynta fatahaadaha wabiyada dib u dhiska wadooyinka magaalada Baydhabo iyo kuwa kale ayaa lagu falanqeeyay shirka hay'adda FAO ee qaramada midoobay u qaabilsan beeraha iyo cunnada ayaa ka digtay anyax hor leh oo Soomaaliya ku wajahan xilli ay dalku ka bilowdeen roobab wanaagsan oo lagu diirsaday xafiiska FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay in anyaxa ay ka imaanayaan dhanka badda cas uu ku fuulayay Soomaaliya gaar ahaan gobollada bari anyaxan ayaa FAO ku tilmaamtay in uu soo guuray dhanka dalka Yemen
waxa uuna saameyntiisa noqon doonaa mid xoog leh inkastoo dagaal lagula jiro an yahaa ayaa haddana waxa ay hay'addu sheegtay in arintan cuslaan karto an yahaasi geediga u ah Soomaaliya saldhigto iyadoo maanta caalamka laga xusayo maalinta cuntada adduunka sida loogu baraarugay baahida ayaa hay'adda WFP waxa ay sheegtay in cunnada ay siiso ardayda qaar ka mid ah iskuullada Soomaaliya ay sare u qaaday in caruur badani ay iskuullada loo diro WFP waxa ay tilmaamtay in cuntada nafaqeysan ay diyaarsan la siiyo ardayda ay kaalin weyn sidoo kalena ay ka qaadatay heerka waxbarashada ee caruurta mashruucan oo kaalinta ugu weyn uu ka geystay dalka Shiinaha ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayay gabdhaha taas oo dhiirigelinaysa horumarinta waxbarashada gabdhaha ardayda qaar ayaa la siiyay raashin ay guriga u qaataan iyo agabyo kale oo waxbarashada ka saacidaya siiba gabdhaha hay'adda WFP waxa ay sheegtay in sanadka 2019 in caruurta ay ka caawisay iskuulada guud ahaan Soomaaliya ilaa 2000 oo arday kuwaas oo hablo u badan madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar waxa halkaas ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah bulshada iyo baarlamaanka maamulkaasi sidoo kale madaxweyne ku xigeenka ayaa sheegay in doorashada waqtigeeda ku dhacayso sidoo kale taageeray jadwalka doorashada ee gudiga soo saareen intaa waxaa iga eeg wararkii caalamka aan dib idin kugu celiyo Cumar Guux iyo barnaamijka Caawiya Soomaaliya aad baad umaasantahay Majid wafdi uu hoggaaminayo siyaasiyaha wasiir dowladda madaxtooyada qaranka ayaa gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud hadaba wafdiga markay halkaas tageen waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta degmada iyagoona loo galbiyay xarunta ay ka degi lahaayeen gudaha magaalada Gurceel siyaasiyaha wasiir dowladda madaxtooyada qaranka ayaa halkaas ka hadlay aniga iyo wafdigi culsaa ila socday oo kamid yahay gudoomiyaha jaamacadda ummada Soomaaliyeed oo kamid yahay qeybsanaha ama agaasimaha tacliinta sare ee dawladda federaalka ah wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee gudoomiyaal jaamacado baahda waxbarashada qayb badan oo kamida marka taasoo nala ku casuumay inaannu ka soo qayb galno furitaanka jaamacad laga furayo magaaladan maadaama magaalo aad u weyn oo muqtad oo bulsho aad u weyn waxbarashadana jecel ay joogto mustawa fiican ay soo gaartay jaamacad Aynul Hayaat oo ah maxaan ku raahdaa jaamacad cusub aan rajaynayno inay noqoto jaamacad ha qabtiri doonta baahida deegaankan aadka u baaxada weyn waxbarashadeeda marka wafdigan tacliinta mustawaha sare ka ah iyo aniga dhamaanba waxaan ugu nimid inaan ka qayb qaadano furitaanka jaamacaddaas waana ku faraxsanahay ka soo qayb galka iyo soo dhaweynta diiran ee naloo sameeyay aad baan u mahadsantiin Wasiirka koobaad ee dalka ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta gurmadka degdeg ah ee dalka markale Maajidiraa ay warbixinta neegaya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee musiibooyinka Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in xaaladaha degdega ah ay keenaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin musiibooyinka dabiiciga ah Roble ayaa dhanka kale sheegay in xarunta ay ka gacan siiyay dawladda Sweden iyo bangiga adduunka oo howlahaani mashruucan bixinayaan xaaladaha degdega waxa ay keenaan noocyada kala duwan ee masiibooyinka dabiiciga ah iyo mid uu bini'aadamka sameeyo saad ogtihiin masiibooyinka dabeecadaha degdega ay keenaan waxa kamid ah duufaanada fatahaadaha iyo roobabka midda bini'aadamka uu sameeyo waxa kamid ah anaga gaar ahaan noo taabato waa midda ay sameeyaan argagixisada oo har iyo habeen u soo jeedo inay dhaawacaan ama dib weyn u geystaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan hadaba anaga oo ka jawaabayno darad iyo shalay meelahi aan tagay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda caafimaadka xarumaheeda isbitaalada ee Martini iyo Banaadir iyo shalay oo ahayd ducadii loo sameeyay dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe ee kor u dhaafayay 500 oo qofood ayaan waxaan no soo baxday in la sameeyo xarunta howlgalada degdega ah ee qaranka oo ka hortagta iskuna diyaariso masiibooyinkaas intaysan dhicin si ay uga jawaabto oo ay xal ugu hesho hadaba maanta
oo aan halkan u imid inaan dhagax dhigo xaruntaasi. xaruntan aad u jeedaan waxa gacan naga siiyay dawladda Sweden oo dhismaheeda ka qabatay halkan iyo maxaa la dhahaa bangiga adduunka oo isagana bixinayo howlwadidda mashruucan. haddaba si aan shacabka Soomaaliyeed oo dhibka uu ku dhaco loogu diyaar garoobo inay isku diyaariyaan haddii wax ay dhacaan, waxaa ka mid ah inay xaruntani ay noqoto meel degdega diyaar u ah si looga hortago isla markaasna looga jawaabo. waxay xarumo la mid ah ka samaysanaysaa magaalo madaxyada gobollada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada. Xaji Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare, raadiyaha ETV-ga City, magaalada Muqdisho. aad baad u mahadsantahay Maajid. xisbiga wadani ayaa eedeyn u jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqalaha ee Somaliland. waxaa warkan eegaya Maxamuud Acad. xoghayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa eedeyn u jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqalaha ee Somaliland. xoghaye Maxamed Sadiiq Cabdullaahi Dhame ayaa soo bandhigay xeer mamnuuc ka dhigaya ka mid ahaanshaha shaqaalaha dowladda ee xisbiga siyaasadda, wuxuuna baaq u jeediyay gudoomiyaha hay'addaasi ee Farxaan. 8-dii bishii Oktoobar, bishiinaynu ku jirro, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa loo diray liis shaqaalihii dowladda ahaa ee booyiga ka qayb galay shirkii afraad ee shirweyne xisbiga kulmiyeed, taasoo aanu sharciga shaqaaluhu u oggolayn inay ka qayb galaan oo kana mamnuucayo. waxaa la aad ugu mahadsiyahay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inaanu tallaabo qaadin. waxaan u arkaa inaanu dhex ka ahay hay'adda shaqaalaha maadaama yahay xubin ka mid ah xisbiga kulmiye golihiisa dhexe. Farxaan Aydahaybe wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogolyahay, laakiin waxaan xasuusinaynaa Farxaan maadaama yahay guddoomiye hay'adeed xeerka ah oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer nambar 71/2015 wuxuu si cad ugu diidayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiyaasha kalaba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin qodobka 88-aad uu leeyahay firqadiisa labaad, madaxda hay'adaha wakaaladaha shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu. marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda. waxaa arrimaha kuwaasiiyey. waxaan ka xulnaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu oo aan u aragnaa inaanu dhex ka ahay shaqada la hayo meelna uu ka sheegaya xafiiska joogo. warqadan uu ku sheegayay uu gudbiyey waqtiga uu siiyey madaxweynaha waa guddoomiyaha xisbiga kulmiyeed oo ah warqad outdated oo uu faafiyey 9-kii bisha, halka uu shirkan ka dhamaaday 6-dii bisha, isagoo sheegaya warqadan in 6-dii bisha uu u qoray shirka guddigii qabanqaabinaysa shirka iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiyeed madaxweynaha kusoo bixiyey. waxaan u aragnaa inay iska tahay uun qowda maqashi waxaa u qaba uu ku gargaranayo. wuxuu guddoomiyaha hay'adda haddana raaciyey in uu haddana ku hambalyeynayo xisbiga kulmiyeed inaanay golihii dhexe ee shirka ka soo baxay shaqaalaha dowladda ku jira. waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu hayno tiro 20-aad shaqaale dowladeed oo liiskii ku jiray rasmiga ahaa ee baraha dhexe oo ku jira baraha dhexe oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda hawlaha guud, hay'adda shaqaalaha ee uu ka yahay guddoomiyaha shaqaale ka mid inay ku jiraan baraha dhexe, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya audit-ka, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya waxaa ka mid ah degmada go'a. intaa waxaan hayna magacyadoodii, waxaana ku jiraan liisaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga kulmiyeed. guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegu macalin gumooday inay xilka ku adkaysaan. waxaanay ku habboon tahay
مسؤول حفيز ما هو مدى هو يبحر يعني لو كل عقلي مش حد عليه قادم إلى مهدا حفيز لو جوا أم بين شيء ونصوب اللي جينا شقارة لباتنكا وحارم جدي حار إلى كم النقطة أفهم المواد اسمي أنا قرأت مجيدة لكن لا بشر كم هو قبل كرر لو في سنس مهيرة إنه شقارة دي ولدت نقطة عشرة ولا القط وهذا الحس كم النقطة بحر خطر مركا أنا لو كسوي إني وكنت جوارتي إيجوين بعو حال الصوب هذا اللي يسقي ولا حد حين هذا أنا لما أفرش قارئ كشيء الآن بدوني غيرنا وحومتي هذا اللي هو تعلي هاي يسوي ليه شغال كم كشيء أنا لو اللي يسقي لما توقف على هاي بقى بدوني هني أنا ميان ميان هذا كم وقريني إن آن بحكة هاي شغال الله يو أو آن بحوا هاي شغال هو مامرو أو شقارها كمية أنا قبل إني إشي شقارها معارف أنا سو أو أما عرفت قرنا ويجي ويري إما تدوات اللي بتشرين بقى الويري عش حمرنا الله شرعين وحفظك هذا رش قاله الدولة دي وفرحان ما مولاي وقول لي سيب راح تحسن كمية كتير بعد سوستا سجارة لما تنكي نوفم برضو كمية لحيته الدنيا هاي تشقارها يكون ريلي فرحان هذا هيبة شرماكي مر على قدرنا وقطع وشغال دولدين وشكل الليلة كمية قيب قيب واش حملية أولوية سيدنا مهانا وردين تفسو جوابي أي شغالين في الدور رسي إلي دولي دور شغالية إيا حسبة كبيرة حق نقول له يقول حسبة كبيرة فرحان وحاول مد السوامان لا نشغل إن قال بكر سوران كلام فهريمها ومد رسو كبيرة ما دام ويراش لليل لبيه توقف بش أكتوبر يكتشفه إن شقالته من الآن يقولها بحيس بكل مية كتير أهدر كتيرانه لما تريد شقالة أنا هين اللي سكول أو كم إذا قولها بحيس بكل مية الشرق يقول أحد يعانو إلالي وإن هايلها بشرق يقول إيرو إلعانو إلالي يوحى نورا يسا جانتها وحاول عدو يبوشي اللي بحيس بيها إن آنو أرقنو إن آنو فرحان نحكا هاي هذا شغالها دولته يمسوك ويها قرنك وحالا مسوك شيئين لأن الله كلاي إيه خصوصي ويسيك بدونه ومدنا مصوبان لدونا شغالها دولته إيه ليس براه الحاس إنها أجرى وحالا ندوبية هذا شغالها بباقي شرعية يمسونه محمود عاد راضية تلفزيون كسيتي بقدشو عاد بعض ما سنتهد عاد qaybii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal inta aynu soo gabagabeen markale aan dib idinku gooyay wararka caalamka iyo maajid mahadsanid umar xogayaha arimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa eedeyn u jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland xogay maxamed sadiiq abdullahi dhame ayaa soo bandhigay xeer mamnuuc ka dhigaya kamid ahaanshaha shaqaalaha dawladda ee xisbiyada siyaasadda wuxuuna baaq u jeediyay gudoomiye farxaan kulan ay maanta ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug xaruntooda baarlamaanka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ugu dooday dhowr qodob kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaana ajendiisu u ahaa koow aqrinta labaad ee dooda hindisi sharciyeedka golayaasha deegaanka dawladda hoose labo aqrinta iyo dooda hindisa sharciyeedka dhismaha ciidanka booliska Galmudug siyaasiyaha wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faafayay dhismaha xarunta wasaaradda beeraha oo maanta oo qamis ah dib loo furay wasiirka ayaa shaaciyay in ay gacan weyn ka geysteen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu hambali u diray dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay laf dhabar u yihiin dalka Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta gurmadka degdeg ah ee masiibooyinka Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in xaaladaha degdeg ah ay keenaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin masiibooyinka dabiiciga ah Roble ayaa dhanka kale sheegay in xarunta ay ka gacan siiyeen dawladda Sweden iyo bangiga adduunka oo hawshan mashruucan bixinaya
مدحوينها مامولك كونفور قلبيد مدني عبد عسيس حسن محمد لفتقرين ايا شر قدوميه شركة تضباط لها يقولها وزيرة دولة كونفور قلبيد او مانتا اي كيقب صومتي مقالة بيطبو اي حرونت كوميلقار كوها دولة كونفور قلبيد شركة ايا لوغا هدليي امنيقا عدالة حالة دقمدة ابقوي سامينتا فتهادها وبيدا ديبوليسكا ودوين كمقالة dibudiskam wadooyinka magaalada Baydhabo iyo kuwa kale ayaa lagu falanqeeyay shirka hay'adda FAO ee qaramada midoobay u qaabilsan beeraha iyo cunnada ayaa ka digtay an yah hor leh oo Soomaaliya ku wajahan xilli ay dalku ka bilowdeen roobab wanaagsan oo lagu diirsaday xafiiska FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay in an yah ay ka iimaanayaan dhanka badda cas uu ku fuulayay Soomaaliya gaar ahaan gobolada bari aan yahan ayaa FAO ku tilmaamtay in uu soo guuray dhanka dalka Yemen waxa uuna saameyntiisa noqon doonaa mid xoog leh inkastoo dagaal lagu jiro aan yahaa ayaa haddana waxa ay hay'addu sheegtay in arintan uslaan karto aan yahaasi geediga u ah Soomaaliya saldhigto iyadoo maanta caalamka laga xusay maalinta cuntada adduunka sida loogu baraarugay baahida ayaa hay'adda WFP waxa ay sheegtay in cunnada ay siiso ardayda qaar ka mid ah iskuulada Soomaaliya ay sare u qaaday in caruur badani ay iskuulada loo diro WFP waxa ay tilmaamtay in tada nafaqeysan ay tan diyaarsan la siiyo ardayda ay kaalin weyn sidoo kalena ay ka qaadatay heerka waxbarashada ee caruurta mashruucan oo kaalinta ugu weyn uu ka geystay dalka Shiinaha ayaa waxa si gaar ah diirada loogu saarayay gabdhaha taas oo dhiirigelinaysa horumarinta waxbarashada gabdhaha ardayda qaar ayaa la siiyay raashin ay guriga u qaataan iyo agabyo kale oo waxbarashada ka saacidaya siiba gabdhaha hay'adda WFP waxa ay sheegtay in sanadka 2019 in caruurta ay ka caawisay iskuulada guud ahaan Soomaaliya ilaa 2000 oo arday kuwaas oo hablo u badan madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray caasimada maamulka Hirshabeelle ee Jowhar waxa halka ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah bulshada iyo baarlamaanka maamulkaasi sidoo kale madaxweyne ku xigeenka ayaa sheegay in doorashada waqtigeeda ku dhacayso sidoo kale taageeray jadwalka doorashada ee guddiga soo saareen intaa waxa ay eeg wararkii caalamka aan dib idin kugu celiyo